السلام عليكم داوود يا الكسور هذا وركي وقدم بيا ودين هيا دوني ده تي في قد بضعت كدا وندون تانا وحكم دا سمعلي لانو كدي ده باش عالم كينا جوجي سود دولان كاي كو قادة يسود دقمد الله سعانا ودي حرمتا قبل كسول سونا بندق تايعيدا اي شاكتين اي جهوين عصوب كوير ريان دقمد الله سعانا ودي حرمتا قبل كسول madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Djibouti kana hortagay talaabo si degdeg ah gudaha Soomaaliya looga saaray ciidamada dalka Djibouti ee ka tirsan howlgalka ADMIS gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeeta Cismaan oo la wareegay howlgalka lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada kale ee kooxdu ay ka joogto gobolkaasi iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka dalbaday Mareykanka iyo qaramada midoobay inay ka taageeraan dawladda federaalka dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka dunida TV oo diyaar garoob ay go'dhamaystiran isu soo noqol haboon daawadeel markale waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida TV oo dhamaystiran fadlan daawada si ay markasta ku soo gaaraan wararka warbixinada iyo xogaha degdeg ah ee dunida TV rukuma oo ku soo biir janalkan oo saaro subscribe anku bilaabaa sidii hor dhaca warkeena aad idin kugu sheegay ba Soomaaliland ayaa ka diiday Mareykanka iyo danayaasha kale ee caalamiga inay joojiso duulaanka ay ku qaadayso degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halka oo ay ku sii jeedaan ciidanka military ee Soomaaliland howlgalka cusub ee isku dubariday Soomaaliland ayuu yoolkiisu yahay in ciidamada military ee 25kii bishii hore laga soo saaray Laascaanood ay dib ugu laabtaan iyagoo la wareegaya magaalada madaxda gobolkaasi inkastoo ay ciidamada xoogaa SSC iyo kuwa kaabay ee Puntland ay masafad durugsan ka joogan markan magaalada Laascaanood la iskuna hor fadhiyo aaga deegaanka oog oo Soomaaliland ay ka joogto gobolka Sool marka laga reebo Caynaba ciidamada hubanta ah ee SSC ayaa ku sugan deegaanka Gumeys halkaasii oo ay difaac kaga jiraan waxayna sheegeen hadii ay Soomaaliland isku daydo inay talaabo u soo qaado dhinaca Laascaanood inay iyaguna weerari doonaan og iyo sidoo kale caynaba dagaalkuna uu socon doono ilaa Burca iyo Hargeysa sida ay ku goodiyeen ciidanka xoogaa SSC asiga ee Soomaaliland waxay iska diiday soo jeedin ka timid Mareykanka iyo qaramada midoobay oo ku aadanayd in halka lagu hakiyo dagaalka gobolka Sool la isugu yimaado miiska wada hadalka Mareykanku wuxuu soo jeediyay in ay labada dhinac isugu yimaadaan miiska wada hadalka isla markaana uu golaha amniga ee qaramada midoobay garwadeen ka noqdo wada hadallada oo laga heshiiyo wixii hore u dhacay maxaabiista haatan la kala hayana la isweydaarsado waxa kale oo ay dawladda Mareykanku sheegtay haddii uu dagaal dambe ka dhaco gobolka Sool intana ay dhali doonto cawaaqib xumo aan laga soo kabsan oo ka daran tii hore u dhacday taasi oo kalifaysa in ay dhinacyada shisheeye cudud military ku farageliyaan dagaalka gobolka Sool oo ciidamo nabad ilaalin ah la kala dhexdhigo labada dhinac madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay dalka Djibouti halkaas oo uu kulan qaasa kula leeyahay dhigiisa dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Djibouti ayaa ku aaday iyadoo la sheegay in fila Soomaaliya ay qaaday talaabo ay kaga hortagayso bixitaanka ciidanka ADMIS ee wali ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bil ee ugu dambeysay ku sugnaa caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ayaa mar qura safar aan horey loo sii shaacin ugu aanbabaxay Djibouti wuxuuna halkaasi kula shirsan yahay Ismaaciil Cumar Geele safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Djibouti ayaa la sheegay inuu daaran yahay joojinta ciidanka ka socda dalka Djibouti ee ku sugan magaalooyinka Baladweyne iyo Dhuusamareeb si gaar ah ciidamada Djibouti ee jooga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa la rajaynayay in ay bishan gudaheeda baxaan maadaama ay ku jireen ciidamada ADMIS ee dhimista lagu wado hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu baajiyo bixitaanka ciidamada Djibouti ee gudaha waddanka Soomaaliya jooga kuwaas oo si degdeg ah loogu celin lahaa dalkooda Xasan Sheekh ayaa sabab uga dhigay dalbashada hakinta bixitaanka ciidanka Djibouti in xilligan uu dalku ku jiro xaalad dagaal sida darteedna ay dawladda Soomaaliya u baahan tahay wali garabka dawladda Djibouti ee hil walaal dhinaca kale dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay qorshaha bixitaanka ciidanka ADMIS ee haatan nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya waxayna dalbatay in dib loo dhigo qorshaha lagu dhimayo ciidankan sida ku cad warqad uu la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya u diray Danjire Albania oo hadda ah madaxweynaha golaha amniga ee qaramada midoobay dawladda Soomaaliya ayaa dalbatay in muddo kooban dib loo dhigo qorshaha bixitaanka ciidanka ADMIS warqadan oo ku taariikhaysnayd 19kii September ayaa waxa ay dawladda Soomaaliya ku codsatay in 9 maalmood dib loo dhigo wajiga labaad ee ka bixitaanka ciidanka ADMIS oo qorshuhu ahaa in dalka looga saaro ilaa 3,000 askari
marka la gaaro dhamaadka September waxay dawladda Soomaaliya codsanaysaa in la hakiyo qorshaha bixitaanka ciidamada midowga Afrika ee nabadgelyada u jooga Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka la taliyay dhinaca caamiga ee madaxweynaha Soomaaliya sababtoo waxay dawladdu ku sheegtay inay haatan dagaal xoogan kula jirto al-shabaab kaasi oo mararka qaar qasaare xoogan uu ka soo gaaro ciidanka xoogga dalka waxa kale oo qoraalka saldhig looga dhigay in xilligan xaaladda taagan aysan saamaxayn in dalka ay ka baxaan ciidanka hawlgalka nabadgelyada midowga Afrika ee ADMIS dalabkan ayaa ku soo beegmay iyadoo oo toddobaadkii hore ciidamada ADMIS ay wareejiyeen saldhigii deegaanka Biyacado ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaasi oo ku yaala duuleedka magaalada Jawhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Djibouti isagoo halkaas u aaday inuu madaxweyne Geel kala soo hadlo in ciidamadiisu ay sii joogaan magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah xarunta abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab madaxweynahana bilihii ugu dambeeyay saldhig u ahayd gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa la wareegay hoggaanka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud wuxuuna Cali Jeete hoggaamin doonaa isbahaysi ay afar ka mid ah beelaha dega Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan deegaanada kooban ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan tahay gobolka Galgaduud isbahaysiga dhowaan ay beelaha Xawaadle, Cayr, Dudubla iyo Murursade ku galeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu yoolkiisu yahay in lagu xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolka Galgaduud ee ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan yihiin waxaana dhulka la xoreynayo xooggiisa dega beelaha Murursade iyo Dudubla deegaanada iyo degmooyinka oo hawlgalku ku wajahan yahay waxa ugu horeysa degmada Ceelbuur waxaana ka mid ah deegaanada Galhareeri, Xiindheere, Jacar ilaa Cawsweyne oo ka mid ah dhulkii laga soo baxay iyada oo yool ku yahay in ciidamadu ay ka ruqansadaan saddex aag oo dagaal ciidanka koowaad ayaa ka soo ruqansan doona dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaana ay ka geli doonaan Galgaduud dhinaca Wabxo oo hadda aanay Al-Shabaab ku sugnayn ciidamaduna ay hareeraheeda joogaan ciidanka labaad ayaa ka bixi doona magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaana ay u jahaysan doonaan dhinaca Ceelbuur halka ciidanka hore u joogay furimaha Dhuusamareeb ee Ceel la helay iyo aagiisa ay iyaguna qaadi doonaan duulaan culus iyadoo oo uu qorshuhu yahay in ciidamadan ay sida ugu dhaqsaha badan ay dhowr jiho kaga galaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa ka ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaanu ka laaban doonin Dhuusamareeb isagoo aan xorayn Galmudug si gaara gobolka Galgaduud maadaama gobolka Mudug hadda intiisa badan lagu xoreeyay isbahaysiga afarta beelood ee kala ah Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Surre isbahaysigaasi guuleystay kadib ayay magaalada Dhuusamareeb ku gaareen isbahaysi kale oo yoolkiisu yahay in lagu xoreeyo gobolka Galgaduud beelaha Xawaadle, Cayr, Murursade iyo Dudubla marka laga soo tago isbahaysiga afartan beelood ee uu hoggaaminayo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan waxaa dhinaca kale lagu ballamay in deegaanada iyo degmooyinka horey looga baxay ee Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo dhulka u dhow ay sida ugu dhaqsaha badan ku xorayso beesha Abgal halka wixii intaa ka soo harayna lagu xorayn doono isbahaysiga uu hoggaaminayo Cali Jeete ee u dhexeeya beelaha Xawaadle, Cayr, Murursade iyo Dudubla wuxuuna hawlgalkaasi u muuqdaa mid sida ugu dhaqsaha badan u guuleysan doona maadaama haatan la isku dubariday laguna ballamay xoreynta deegaanada kooban ee ay kooxda Al-Shabaab ka joogto gobolka Galgaduud ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Mareykanka halkaana kula kulmay madax iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu horreeya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ka dalbaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga taageero dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kulanka gaarka ee dhexmaray ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaan madaxda uu la kulmay warbixin ka siiyay dadaalada hadda ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee uu madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud Hormuudka u yahay Xamse wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dagaalkii ugu adkaa ee ay isaga dulqaadayso kooxaha argagixisada kaasi oo haysta garbo caalami ah wuxuusa dalbaday in la sii xoojiyo taageerada Soomaaliya laga siinayo ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen dunida TV